ana u reer laasaanood baan ahay. Dagaalka halkaa ka socda oo tukana ka socda kan elf weyn hal la joojiyo baan oran lahaa, oo dadka yaalla isku leynoo haystaayeen kan tukana waxaan oran lahaa walaalaha ka yimi Hargeysa, Hargeysa ka yimi deris baanu nahay oo ehel baanu nahay oo diin iyo degaanba waanu dad ka dhexeeyaan baanu nahay. Dhiiggooda dooni mayno kaaga yaga ayaa xalaashan, dhiiggooda dooni mayno kaayaga ayaa xalaashan. Degaamadii ay lahaayeen aanu wax ku wadaagnay ha tageen. Haddii ay rabaan inaanu wax wadaagno markaa wada hadal iyo hala galo. Laakiin nin duulaana waxaanu yeelaynaa wixii Ilaahayna amray xaqna aanu leenahay, wixii Allana amray. Ninkii aan cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa difaacan ee u duburjeeda ka baqaa waa ahlu naar. Waxaan leeyahay dadku wada hadal aan wada hadal la waayeen heshiine ha qaateen ciidamadooda degaankoodii hata haddii allahooda la yahay oo ay islaam ku abtirsadaan oo nin kursi lagu ilaalinayo ayuu isu kaa idil. Nin raba isagu kursi in lagu ilaaliyo oo maalmo macduud ah yuu isku kaa idili. Waxaan farayaa arrintaa waxaan u gudbinayaa wiilasha hubka loo soo dhiibay ma aha, mana aha ninka kursiga le igu ilaaliya ma aha. Soomaaliya dowlad bay lahayd way dhacday, wax kaloo la aqoonsan yahayna waxaa jirta tan xamar joogta. Inta kale waa maamul goboleedo waxayna wax ku noqon kartaa midnimo iyo gamaho isqabsato. Waxaan warkaa u gudbinayaa culimaha u diinka elf weynna ka hadlaya dagaalkeeda oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga. Sharka halkaa ka socdana aan ka hadlayn, waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay kitaabku wuxuu idin amrayo fidiya. Waxaan la hadlayaa isimada iyo oday dhaqameedada waqooyi jooga haddii wax laga maqlayo, haddii wax laga maqlayo oo aanay lafahooda u baqayn. Wixii Rabbi amray oo Rabbi raalli ka yahay ha ku dhawaaqeen oo sidaa ha sameeyo oo wiilashooda ha ceshadeen oo dooni mayno inay dhiigga yagana galaan anaguna kooda galle haddii allahooda la yahay. Waxaan leenaa siiba waxaan ku dheereysanayaa maxaadarooyinka majaada ka baxso elf way laga hadlayo, tukana aan laga hadlayna. Waa si kale baan leeyahay xaqa sheega, xaqa sheega raacibaa tino dhaxalkii nebiga xambaarsantiina kutubta waxa idinka amrasa karun sheega.